لكن باش اقرا حديث ورور سوحي وداعي كاسو هرشي دو نظام كان موسى ايو تاويح جيس ام الدكرار سنة وقدر صدي دور الشسان سانتا نمو مقطع قدية ان لورد ناين ووضع نحبك وحقوق معمولة ينا ادي ادبال لغة سنة ننكل لعبد الرحمن عرو واسنا ان محنكو بهاي سياسي وينو سوحي ان موسى وصحفة موسى ساري وهذا قول عسيني يقابك حس عضان إنه نوح كسي سعون كرين السومال اللي نجيب كله لطه إنتا مركي لغي ما دو كعلون كلا أو كان لاس عانو إنو كعر عروة اللان دون عانو ملايين ينووص عضان قبل كسلل يعوضل ويس بحيستين على النويس همستين كعلون كي ودك الدبيد ديسا ولا لا لغوضا قوذي هيسا لغوضا مالا خرب بضان يقولون حيكا كعدون ايه وحيكا كعدون ميان قويس يوم كنش رنابي لينو مامو قبلات صوماليات ومقدشوك حلم بانو نقونينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضيالك سلوى هذا برامج حقورا نقضب كوحانكو إيغينا دبعا وزارة قاشان لغة سومالي لان ورسحافة داي دبعا نقضب بضان كاها هذا الشيء سوى سارتي كاسو كو أدنا دقال كي كدعي أما دقال كاسو عدد قبل كاسو الكاسو كدواد شمبلو سعودا إسلامر كان أي داد بضانا كل انتهى داد بضانا يكو براكعين ولينا أن حال لغاها ينين ووان كاسو اللي اسكو دينا أي نقطة ميد فشلتي هذا بدأ قال كان أيه ولي السعودة ولينا أمم وقته إن نبض لقصة بالي وقلوا ولا ملك هذا أي دبعا نوسي هو الرسالة إذا وزارة قاشان لقى سومالي لا وحايكا هذا الشيء دبعا إن عيدا مكلا دوانا يقيب كان نغضين دقال قال كان كواسو يقول يارين وده ماذا هو انت أيه الشواب أيه دبعا مهرين أي لغة دو استمع رجي ربس لكن ما أنت وحايكو سوكر ديان دبعا عيدا ما لقصة برالة ترين يقيب كهايا دقال كسيدو كرنا ciidamada BSFP ay dhahayn oo ah ciidamada badda ee Puntland iyaga laftooda oo dharkii loo bedelay qayb ka ahaa dagaalka waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada lagu tababaray Imaaraadka Carabta Imaaraadka Carabtuna oo xiriir la leeyahay Soomaaliland isla markaana la ilaaliyo xiriirka ka dhaxeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadha ayaa garabkayga fadhiyay barnaamijkan la falanqeyn Cabdiraxmaan bal soo dhaw ee wasaaradda yaantaynu bal ka horeen Soomaaliland qodobka kala duwan bay ka hadashay qodobadan dabcan waxaan moodaysaa in dagaalkii ay ka warbixinayay khasaare ka dhashay waqtigu bilowday iyo cid ka qayb qaadatay bal maxaan kala soconaa waxaan kala soconaa waad ognahay oo nin walba meeshii kula socda way laakiin wasaaradda gaashaadiga ee Soomaaliland waxaan noo sheegtay waxaan ognahay bay wax una ahayn soo bandhigtay way dawr qodob boo saxafadeed ku haa aad buu dheeraa waxay dhayn xog waran waxaan kaga xog warabaynaa weeyeen barnaamijkeena qaateen barnaamijkeena qaateen waxaan kaga xog warabaynaa weeyeen oo sal ila baar ku dhameystireyna hawsha laas aan ku dhawaad 6 bilood socotay iyo sida ay ahay waxa suudiniya horan waxay xog warabay waayeen wasaaradda gaashaandhigu war saxafadeed kaadan wuxuu ku soo aadan yahay isbu wasaaradda gaashaandhiga haday war saxafadeed soo saarto waa in hawlaha amniga iyo maxaan ku dhahay in weerar la qaaday iyo waxna caas ay noqoto laakiin wadamada kale iyo maxaan ku dhahay calaala caliyahantaa iyo tawaawuc in wasaaradda gaashaandhig ay war saxafadeed ka dhigto wax ugu weeyadana ahayd Soomaaliland oo ku gaar ah war saxafadeedka wasaaradda gaashaandhiga waxa la sugeeyay in ay ka hadasho yaani intii askarayda meesha kaga dhimatay maxaan ku dhahay xalka meeshaas dibki ka dhacay maxaan ku dhahay iyo waxyaabo noocaas inay ka hadasho xogta dagaalka iyo xogta amniga ee gudaha iyo dibadda inay ka hadashay ahayd way Imaaraadku saaxiibaan noo ahayn haddana maxay nagu sameeyay sidana kan ahay wax noocaas umbay ka hadlay way oo dulmarka guud dan hoos ugu sii dhaadhaco saxafadeedkan waxaa lagu sheegay in ay qolyo qaswadayaal shacabka laascaano iyo iskoor keenay dawladda Soomaaliland meesha deganay way muddo dheerna uu qaatay in ciidamada Soomaaliland ay u dhisha ka dhawriyeen dhan wuxuu ka sheegay war saxafadeedku ciidamada Soomaaliland inay laas aan iskaga baxeen iyaga oo diidaya inay shacabkaas khasaare soo gaado sidoo kale waxay sheegeen inay laas aan iskaga baxeen iyaga oo talada caalamka iyo midii Itoobiya qaadanaya ee dawladda Itoobiya caalamka mataleysa dhaxdhaxadinteeda iyaga oo qaadanaya inay laas aan ka fogaadeen ay ka baxeen danka kala hadana waxay ka sheegeen qoliyaha qasoodayaashii iyo Puntland iyo Hebel markay isu tageen inay awood kaga saareen laas caano waal iska hor iyo wada daba imanaya iyo aha waxa inta dheeray saddex ciidan yey sheegeen inay meesha kula dagaalamayaan qoladii dhabta ah ee dagaalamaysayna
ciidamadii SSC iyo jamaahiirtii iyo maxaan ku dhahay dadkii dagaalamay shacabkii gadooday mayna meesha ku soo darin. Waxay dhahayaan saddex ciidan oo Puntland leedahay iyo ciidan afraad oo kii Soomaaliya ee Eritrea lagu soo tababaray ayaa meesha nagula dagaalamay. Meesha caalamka iyo saaxiibada dhow Soomaaliland waxaan u sheegaynaa inayna xaq iyo sunno toon ahayn in ciidamada iyagu biilaan ama ay amraan ama ay xukumiyaan oo wixii ah ay Soomaaliland ku soo duulaan oo burburiyaan. Imaaraadka carab ku dhufteen, imaaraadka ciidamada u maalgeliyo, ee uu mushaaraadka siiyo, ee uu tababaray, ee badda, ee Puntland ay leedahay, burcad badeedkii inay la dagaalamaan iyo waxyaabahaas dhibka badada ka wada loogu talagalay, dirayskii baa laga bedelay, iyo teknikadoodii wata, oo gawaadiid badan oo gaadiidka cabdibilaha ah wata, iyo meesha soo galeen. Haddana kuwaas waxay yar tusayeen inay kuwaas weli dagaal gelin, laakiin hadda la soo diyaariyo, hadda in lagu gujiyo la rabo. Laga cabsi qabo inay dagaal galaan. Kuwaas meeshaas ahay. Ciidamada Eritrea haddii aynu si gaar ah u eegno. Ciidamada Eritrea ka yimid ciidamada horta dhib badan weey. Meel kasta oo wax ka halaabo iyaga ku jira la dhahaa. Dagaalka Eritrea gobolkan waqooyiga Ethiopia ka dhacay way ku jireen baa la dhahay. Xasan Sheekh Maxamed oo ku jiray. Xasan Sheekh waa ku kambeyn garaystay dagaalka Eritrea ku jireen. Haddana Soomaaliland baa waxay leedahay dagaalka Laascaano iyay ku jiraan. Qolyo kale oo isdagaal iyo Soomaaliyeed dhexdeeda ah. ciidamadii way kala tageen propaganda wax la waday bay ahayd way dayacmeen oo biil iyo maxay iyo mushaar iyo daryeel bay ciidamada marka wajiyada badan loo yeelayo saddex waxaan maleeyaa waa markii saddexaad ee saxaafadda media la galiyeen ciidamadaasi baabeen marti greeg ay ku baabeen balay man xasan sheekh baabiyey balay inagu la tageen balay haddana Laascaano ka dagaalamayaan yuulay muuse bix way ciidamada dabcan waan la soconay Soomaaliya yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dadkii dhaliili jiray ciidamada oo oran jiray waa la iibsaday isaga Eritrea u tooso kaxay isaga soo kaxeeyey Soomaaliya in lagu soo celiyay dagaalkan ka socda ee gobolka Sool ciidamadaasi macnaha ay macquul ku tahay inay ka qayb qaataan waaba waxa dhici jirtay aagan jubooyinka iyo dhulkan labadii hoggaamiye kooxeed isku dagaala midkii laga yarad kaadaaba wuxuu dhahaa onlif baa qolada kale la jirtay onlifna aagaas ka wada dagaalanta dhul ay ka shaqaysana ma meel ay u martaba aagaas maba haysato oo xadkiibaaba ciidankeedi soo gelaya ayaa Allah ku soo gelay hadda ciidankan wixiga ah meel uu soo maraba ma jirto ciidanka Eritrea ka yimid meel uu soo maraba isagii oo shabaab si uu xoreeyo kala garan loo kala waxay ismila marka waa uun hadal meel waayey oo weliba aad iyo aad wax loogu qoslo ah midda kale ciidanka Puntland uu kala qabqaadayo maamulka Puntland buu si guud buu noola dagaalamaya Puntland buu aad uga cabaaday haddana ciidanka bisii kala qabqaaday ciidanka haddana BSF ta ee Mareykanka ku biila ciidanka badda ciidanka badda iyo kan ee Mareykanka ku biila ka daran buu kan Mareykanka ku biila waa keenay diyaarana maleenaya xuur ciidanka Mareykanka ku biilka wuxuu maadaama oo Mareykanka ku gacanta ciidankaas ku hayo Mareykanka saaxiib dhawaanahay waa inuu hawsha kala hadla Imaaraadkuna waa inay ciidankaas waxayna hawsha kala hadla waxay ku soo gabagabeeyeen arrimaha biilka ka dhula waanu istifaacnaaye taa ka dhul ay laakiin ka baxayno ma jirto maysa ku darin inay dan u diido oo intay danta u diido inay dantu meesha ka caydinayso ma aysan ku darin nin war saxaafadeedku inahaas aan ka fahmay inahaas un buuna u badnaa war saxaafadeed un xilligiisiina ku soo beegmin wuxuu ka hadlay iyo nuxurkiisuna aad u jilicsan yahay aad u taagdaran yahay muujinaya fashilka siyaasadeed iyo midka wixii buu ahaa dhanka kale beesha dhexe wax la dhahay jiray oo Soomaaliland maamulaha oo kolkii laga yimaado ee beelaha kale sida ciisaha iyo samroon iyo dhulbahanti iyo beesha dhex waa isaaq waa beesha ugu awoodda badan beeshii dhexe laba u kala jabtay qurursi baa ka socda burca iyo dhulkaas oo maxaan ku dhahay aad weliba la waxaysmayo ciidanka ka qurursanaya beesha uu ku duulayo inuu dawlad ku duulayo wali faahfaahintoodu ma soo cadaane laakiin beesha garaxjis qurursi waxay wadaa ay kaga soo horjeedo nidaamkan Muuse iyo wixigiisa oo muddo kororsina uu ku darsaday doorasho saansaanteedna ma muuqato guddiga aan loo dhanayna wuu wadaa habka uu wax u maamulayana aad iyo aad baa looga soo gudbiyay nin kale Cabdiraxmaan Cirro oo isna maxaan ku dhahayay siyaasi weyn aad soo hayaan Muuse war saxaafadeed buu soo saaray oo aad uga walaacsan yahay qaabka wax u socdaan inayna wax ku sii socon karin Soomaaliland gabi ka lulato inta markii laga yimaado kacdoon kale oo kan Laascaano inuu ka carcar waalaan doonaan u malaynayaan ugu socdaan gobolka Seelal iyo Awdal
ويسبحيستين على نويس سمستين كعلون كي ودك الدبي ديسا ولا لا لجودا جودي هيسا لجودا ما له حرب بدن يجون حكي كعذونه وحكي كعذونه يعني جويس يوم كتير نبي لينه مع مقابلة صوماليات ومقدشو كحرم بانو نقارنا هنا ما ملذو حرب بدنه ونقارن كلام ده والله مقابلة يوم حكي بدن بليلي هذين نقارن السلل قبل كل هذا وسيل أي مجال ما تحطها يا أوضل بور ما مجال ما تحطها والله مقابلة وافية تحس بوحدة كنا عندنا ذمرك مقدشو لا بد أوضل هذا إيري خاتمو هي قالت لك كرة ما يصيره خاتم ده خاتم واحد خاتم استيدو على خلف كلير بيلسه يعني إنه هرب وقعد جاي وكتب من الزمان له شيء سلك له وميل سكوت قال لي أسر بس كاه عرف إنه يكوت على وميل بده بده لقى وش مرك الرير لنا كان حجرة وش مرك الرير لنا جبوتي ما بوير وش مرك الرير لنا الزمان اللي أنت وحين قطع سدح مع مقابلات هي النقطة الزمان اللي قلت سول سنة جي عين ومع مقابلات خاتمة برعي هرجيسة أو محنكون هاي مقابلة سوماليان أوضل يسلل أو محنكون هاي أوضلان إسكوها يجونا ما خير مقوله أنت تبي أوضنا شا ها نقول بنتي سو أوضنا يا مقدشنا ما لها كجع عرارة ما دام والله بطيء وحي سوماليان ده كانوا هاي سطح هذا ما وجوده مع مقابلة كحل ما ودن كيسة أو محنكون هاي عندنا ترجمان وسين نقلني هلا نقله تاخد أوصاد على سوماليان يعني مصبحون وبي بيستنا نقول بقار كيس وهل خاتم رجال كده وهلي اللي الصومالي ويا قبل قبيل من جميسين كانوا وقتها مركا قعدون كان سنوا الصعداء حنا مودا سياسة دي موسى من كل اللي هذا أبيع سيدي توبي أول عاقية يا دمر مر واحد صورنا يسا هنا بربرتو كان شقينا يا هذا موسى بيحس ده أول عاقية الصومال لان هنا بربرتو الصومال لان الله وكلا طبعا نور البحر جيس جيتو اللي أنا يرى الأسكودر صدق هذا يو كان شقينا يا موسى بيح طبعا ما زنت عبد الرحمن أيوه هكاسو يلحق لغيره برامج شو حقولنا وداول السن طبعا ديرت كل سعر نور صحافدات أما بحق دير أو أي صاد بهيسة أما بهيسو دكتي وسارتك عشان دكتي سمار لان وكو أدنى تقال كي طبعا كده أي صول أما بخس عضو بقبل خسول سدوا كلنا إن يجي لفت دولة يجي بدن ودور شذا يح الكرد سجا سمار لان حكومة ده هدا وموس مدحينها كي هاي كو أدنى بقولها لقدر يميا يا للا يسنا ورك كبير إنه برامجك حاجة أنت هكوك كل منه وحسيه وده كتير إذن لأن هاي سودو هذا صاحب يال تام برامجك دمكوك كل منه نسيت هاي نود قليه